markaan ku dhaho marka waa sakin garaynaya waa inaad iqortid inaad fikirkaa qabo oo intuu ka hadlayay. Midda labaad aan ku darsanayana waxay tahay waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo la xirxiray dibadda ku xirnaa muddo Sicilia, kuwa Sicilian soo qaadanaya, kuwa kale in badan inay jireen, waa la soo celiyey. Qolooyinka Talyaaniga waxay dhaheen waa dembi la'aan. Soomaaliya markii lagu soo celiyeyna xarig baa gadaal loogu celiyey. Marka maxaa horta idinka degsan dhallinyaradaas? Su-aashaas waa midda koowaad. Midda labaad oo mar walba lagu soo celceliyey la dhahayo jiraafka iyo waddanka dhibaatada lagu hayo, waxaan aan naga qoraysaan oo xildhibaanadu sheegayaan, ma waxaa rabtaa wasiir marka labaad oo soo dejinaysa ila waraaqaha lasoo qoray oo uu Dr. Cabdicali uu dhahayay waxa laga soo yeeriyey, maxaa la dhahaa xeradii halkan ahayd magaceeda ma hele ee xalane, ma waxaa rabtaa inaa iyada noo keentid? Mise hadda xildhibaanadu waxa ay sheegayaan ila matalaadii waddankaan nahay waxa aan naga qoraysid miyaa noo soo celinaysaa? Su-aashaas su-aasheeda lamaansan tahay.